افتحوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. فايزه ان سو كورديس شاي وحتر ويلان دونا ادنها كما خيرنا او كليا انت اي لاق تهي اوداده دقاله بل سو ارين او باهن مسخ فيو ويدال ديريا فايسل علي حسين او اهويل داير وحو فرسميه ديارد معمل اه وحونا سي تجابه مركي او هوريسي او سوسيي دولكا اغاب كا كوبان بيرو باتري يو اشياء كلي او او جرجري ايو كا فرسميه دياردان وحونا هاتن كو رجوين يهي ان مر اونا هودا سريا دالكا سوماليا او كماري دونو ديارد او دوليا كي يهي سلامر كاسنا اساقو او فرسميه انو حالي فايسل علي حسين دي جو مغا كوسوغ مغالدا قرعيل قرعيل قبل كجلجدود المدد ان وحان فرسمي دياردان سا اوجي دانبا دي ان وقت يجودي ادو فربدان انجلشي ساد اوجي دان دي وا ديارات شقينا سعادي صار ميدا وا سا واسع انا سا هذا سا اوجي دانبا ان توكلكم قال لا أي وقت هذا يقعد مدة وين وان وان جعل باش هذا يعرض إنا سمايو مدة بدن أنكو فكر جل وان يرى إلى هذا درتان لسا سوق فكرة كان هذا درتان إيش صور كش سمدة هذا قدم به إن أنت بدن هذا وأكتر وأكبر هذا ذلك لقمة هلا مدة يقعد تاي وأكتر صدلة ساعة تدن ذلك ده لقمة هلا إن وحياه قلب قاضي أو بحان تاي هذا ده دام شيء ما تو بعت هذا أنا كاسيد نسأنا وقول عيلن جوا متشوق على دقفك ديو جوا لو حياه ير إنه هلا لقيا بقى لكن قول عيل ساكو شيء أذكته شيء أو بحان تاي إن هاد مثلاً وكلاته دي هذا شيء أو بعت عدد كفر سمي قانة أو تكتيده وكلاته أذوق نقالها جي وتاء وحكوليجين إن وحبد مركا شيء مركو وجديد وحكولي واهيا لكن مركا دنبا وحولي هذا وكور جاهدين يا سكا دوري جينا يعني ما مركا دبعت تاس نوايا جرتا إن هذا كان مشين كا أو جديد ريموت كنترول كان مدرن سوي مردو إيجي مدين وفري وفري لقاها جلها imu duu eega magnaan qalabka xirxiritaankoodana daa waxay u qaadatay muddo dheer tan ilaa iyo waxa laga jooga saas leeyahay wa tii labaad tan aan soo bandhigayo muddadii lix bil agayas ugu qaadatay san jacla diyaaradtan hore oo tan macnaheedu tan remote control laga hagaayo laakiin ta fiila u xarisay laakiin tan aad remote wax laga hagaayo wa hormarin ayaa sameysan ha casriyeen macnaheedu qaabkan uma sameysnayn remote nama isalahayn de waxa wax xarisan waa كرمت عادي هذا ديو بريس أو حد سنة ها لكن قلب كان إن وقباري ذا عيال كي يكون عياران مشين لقاها جوا وداني أنا بدري أنا كان يقدر نشد أو جديد هذا مشين كي يكون شقينا سوق لا توا مشين دين ما أنكلا بحاجة ترابنا هنا تغني كلمة كان إن بارش باش الوفر مشين كا بترجن وبتري ما عمله واحد من بنا سكوك كان سدي قلب كا أو جديد عن جرجري هذا دوشة تبدأ ديرو أو جديد حرير دان ولير لير كارت مغلق اسم حلوي أكلا صوب حي أنت أكلا تان دو على هو أنا سكوك كان سدي ما عن شيء ديارة قصية أنا ومال أنكلا إيميت سكوك والله ده أقبضنا وكلا كل ما يسامر وبابا لكن ده مر قفل وحكولي قفل وحكولي هاي قفل وحكولي هاي يعني inka diyaarad sameeyo kaleeta magaalada marka maray xarurta kaleeta qof walba ay leh ninka diyaarad sameeyo marar qaar waxa xitaa laamigan ka qararaa oo ka xeebaya way si macna qof walba wuxuu ku leeyahay ninka diyaarad sameeyo waraa muwaalan tahay ma diyaarada Soomaali laga sameeyo riya ku jirta sax iyo dadertan meel gaar aan ka soo gado malaan hadii de wadanka ay u leeyahay meel gaar oo mashiinada laga soo gata demaanta de mahor fadhiyeen diyaarad u kliig waxaan soo bandhigay laami dowles laakiin hadda mashiinada waa waxaan aan isku keenay wax diyaarad shaqo kulan maahan sheeba meel aan ka keenay soo soo arursha aan dhamaan masuuliyiin Soomaaliyeed iyo shacabka dhamaan waxaan de fariin u diraya dhalinyaro aad u farabadan oo dalka ku nool oo de hal abuur leh u baahan in de la garab qabto oo in la taageero de laga bixiyo wax barashada u baahan de warshadaha dalkana ganacsatadana badana in waxay sameeyaan shay arkiisid container waxay ku soo kireysanayaan oo $10,000 jooga way alaab ku jirta alaabtan mashiinki sameyn laha wuxuu joogaa $4,000 ama $3,000 ayagoo awooda inay mashiinki dalka keenaan ayaa hadana waxay ka doorbidaan inay soo dhoofsadaan caqabad weyn ba halka ka jirta hadii da ganacsada ay keenin lahayn warshadaha alaabaha badan oo dalka lagu farsameyn karo rag fara badan oo farsameyn qaarna ay joogaan ay sameyn karaan laakiin sidaas oo ay tahay ganacsada waxay ka doorbidaan inay dibadda ka dhoofsadaan ganacsadana waxaan ka cabsan lahaa inay mashiinada iyo warshadaha qalabaha alaabaha yaryarka oo lagu sameeyo inay dalka keenaan فايسل علي حسين كلية مو سفر سمينين ديارد
waxa uu sidoo kale farsameeyay qalabkan ama agabkan inii muuqda halkan sida inii muuqato waa burjiko taas oo digsigan la dul saaray sidoo kale qalabkan kale isaga ayaa farsameeyay oo qaab sida samgaasta ah ayay u shaqeynayaan halkan waxa ku jira biihi halkana waxa ku jira nafto waa arrin u baahan in lagu bogaadiyo mana ahan wax sahlan in aad adigoo maskaxdaada iyo muruqaaga maalaya in aad ku dhirato sida wiilkan dhalinyarada oo kale in aad farsameyso qalab sidaan oo kale ah adigoo oo ku sugan dalka Soomaaliya kuma koobna kaliya agabka aan sameeyo diyaaradda in waxa la socda burjiko burjikadaas oo u shaqeynaysa sida samgaasko kale in halkan waa caag 20 la ama jirgaan sa qofol soo yaqaan in waa la ariyaa waxa soo lagu bambeeyaa waa la buuxiyaa marka buuxidi kadib waa ka furaysa ilaa halkaas ka furanaysa naqas halkaas ka soo baxaya wuxuu maanaya qaybta benzinka benzinku ka sii gudbaya si dhibaatada si u yareeyo dhibaatada ka iman lahayd wuxuu soo dhaxmaraya marka hawada benzinka biyaha kadib uu sii gudbaya halka oo gaaska in burjikada ay u sii gudbaya halkaas ka shaqo bilaabaya waana shidanaysa qaraaxada ama waxa dadku ku shido waa saarnaysa kadibna daayir badarka ku bislaynaya adoon de dhirnad jarin dhulna aan isticmaalin qiiq fara badanna u soo gaarin si fudud ku karso way hadda intaan aw jeedid waxa isticmaali kartaa in 15 cisha waa hal litir 15 cisha oo arin aad iyo aad wanaagsan ayuu u dambeeyaysa in dhirta waa la jaraa in badan qofba soo doona waa adeegsada qaar kood dhul bay adeegsadaan qaarna dhulkii dhul beereed waxbay ka dhigtaan sidaas oo ay tahayna hadana waxay u baahan tahay in dhirta in la badbaadiyo bay'ada si u yaraadaan abaaraha farabadan ee soo la laabta mar walba ma ahan dalkeenu in loo weydiiyo madaxdeena ay toogsi u tagaan dalal kale waxaan u baahanahay inaan anaga wax soo saar yeelana dalkanagana uu horumar ku tilaabsado haddii la horumariyo kale taada burjikooyinka noocadan oo kale taasatan u shaqeeya hadda kuwan waa caagada laga dhigaa bira adag oo aan wax dhibaato midkood aanan keenin dadalka waxaa badbaadi lahaa dhir aad u fara badan roob yaraanta ay abaarta fara badan waa laga bixi lahaa kuma koobna kaliya hawsheeda intaan sidoo kale taa farsamiiqaan dharka tolo noocyis kala gidsan aanahay waay ajtaxiisu baarad warbaahinta shabeelle gurcal.